maanu arag wasaarad xoolaadba meelay marayso. dowladdii xukumaysay maaday wasaaraddii xanaanada xooluhu maaday. madaxweynaha waxaa farayaa wasaaradihiisa inuu hoos u eego siiba wasaaradda xanaanada xoolaha. wasaaradda xanaanada xoolaha ma aragno, waanu maqallaan. wasiir ka socdo ma aragno, shaqaale ka socdo ma aragno. abaarba ka dhacday, xoolo waa la iibsanayaa, neefkii mac waa la iibsanayaa, laakiin suuqmuuso bixo qusay bisaarad iyo baaba iyo biyaraa qabanaa bixi. ilaahay aana laafiyaan u leenahay. waxaanu leenahay dadka shicibka waa loo heshiiyey. neefka xoolaha reer miyiga ee lasoo rogo marka labaatan neef oo adhiga laga soo rogo laba neef baa ka mac. inta kale waa wax digada laga tagay waa kuwa digada sabana waa aragtaa. dadkii dammaantun bay u dhammaatay adhigiina wax noo raashinkii wax alaalo muxuu noo jari bal waa kana keennaye saaka waa keena wax alaalo waxaan siiyo ma hayo. miyigii waa lagu harraadan yahay, waa lagu gaajoonayaa, waa lagu dhibaataysan yahay. somalilan muddooyinkii u dambeeyey shacabka ayaa ka cabanaya sixir bararka, abaaraha, iyo sidoo kale qaaliyowga shidaalka kaasi oo saamin xooggan ku yeeshay dadka danyarta ah. haddaba meelaha uu sida gaarka u saameeyey sixir bararka iyo sidoo kale abaaraha dalka ka jira waxaa ka mid ah sayladda weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa. qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee xoolahooda u soo iibgeeyey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dadka ganacsatada ee xoolaha ka iibsada oo telefishinka CBL la hadlay ayaa ka warramay sida uu saameeyey sixir bararku iyo sidoo kale abaaraha dad iyo dunyaba saameynta ku yeeshay. sidoo kale shacabkani waxay sheegeen inay meesha ka baxday doorkii wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. cidda xilku ka saaran yahay xoolaha iyo dadweynaha meel kasta ama tuulaha joogaan ama caasimada ha joogaan ama gobollada ha joogaan waa cidda xilka u haysa. waxaa noo muuqata iyadoon abaaraha jira baahida jirta tuulaha looma baxo, cidda xilka saaran tuulayaasha ma tagto, biyola'aanta sooma eegto, daaqla'aanta sooma eegto, sayladda nooguma timaado ma eegto. laakiin waxay dareemayaan dhibta jirta markay tagaan tuulayaasha u baxaan sayladda yimaadaan dadku meeshu ku nool yahay ay tagaan bay soo ogaanayaan baahi kasta oo jirta. hadday laakiin kursigooda kasoo kici waayaan ma ogaanayaan baahida jirtaba. kursigu iskaga fadhiya ma ogaanaya baahida jirta. wixii boodu dhaamin jiray Hargeysa maanta ee Hargeysa gudaheeda u dhaamin jiray maanta duurkay ku maqan yihiin. mid waliba tuulay ordisa, mid waliba foosto biyaa bay loo dusa, foosto biri maalinta dhulka qaar bay 50 kun oo Soomaaliya marasa. anigu maan usa libisa gaalanta 30 kun oo Soomaaliya marasa. qofka 50 ee dhahaysta ma iibsan karaa? ma iibsan karo. reerka 10 qoys muxuu iibsan karaa 50 ee u xaraysta? 50 kood cid waxma siisato. waxay dareemayaan kolkay sayladaha yimaadaan tuulayaasha u baxaan baahida jirta soo cadarasaan ay soo ogaadaan ay soo kooban bay ogaana dhibaato dalka jirta markaasaa wax loo qaban karaya. waxaan leenahay hadal kursiga laydin geeyey keligiid inaan ficmaayo ummadda idin geysatay wax ka u qabta. maanu arag wasaarad xoolaadba meelay marayso. haddaan cid aragno waa dowladda hoose cashuurta ka qaadata cidda la arka iyana cashuurtaasay daraysanaysaa xashiishka iyo dowladda hoose daraysanaysaa cashuurtaasay daraysanaya. waxaan ku soo ururinay hadalka waa balcidda xilka ummaddu meesha dhigatay ee geysay ama tuulo u baxa ama saylo taga ama baahida jirta soo ogaado idinku horta bal kursigana fadhidaan ka kaca oo maalin qura ka raaxada dhaafo soo ogaada dhulka waxa ka jira. xooluhu dee dadkii dhaqanayay way la liitaan maanta. wasaaradda xanaanada xooluhu dee Somaliland Hargeysa bay wasaaradda xanaanada xoolaha ka tahay. sayladdan aad saaka joogto wasaaradda xanaanada xoolaadu ka jirtaa ma jirto. kii dhalayay ee la dhaqaayay xoodka la geeya waa la qala. subxii ilaahay soo godaba 3,000 neef ee la qalo 2,000 neef baa 2 bilood u hadhay. baahinayn looma hayso, xoolaheennu way xidhan yihiin. marka dee dabargoynta xoolaha xukuumaddu waa ka mid, dadkan dhaqanayaa waa ka mid. soo maad garan nin waliba seerayaal buu xidhay. abaarta maanta jirta dhulka qaar baan beerahooda cidi gelayn oo daaqa lagu limbanayaa. dowladdii xukumaysay maaday wasaaraddii xanaanada xooluhu maaday. waxa weeyaan ilaacadaha iyo tv-yada ayaynu ku qurux badan inaynu ka warranno inaynu Soomaaliland nahay, laakiin tii hoos markaynu isugu dhaadhacno madaxweynaha waxaa farayaa wasaaradihiisa inuu hoos u eego siiba wasaaradda xanaanada xoolaha. waayo dowladdii Soomaaliya waan joogay, tii ka horreysana waan joogay. dee neefka dhalaaya mamnuuc buu ka ahaa in la qalo, neefka dhaqan kalena in la qala mamnuuc buu ahaa.
نافكينا واحد كوردات كي ماشي تشوكا ديال السحر برب ما قال لي مالك استبك تشفتو عزنا يبسكر من سنافكي قرنا وانا فكيت يا ولا عين راشين كي واحد تستار الرمي قدار يقول قصة نحت عرين بحكي كنا قل فور بيبا نقدم بقى واحد انطي واحد نول واحد كوردات كي دادي الدنيا بدا بعار بصار مسا ما قرنا نافكي هالك على كانوا مع waxaan kuuri waxaan aflaayna baa laga siisanay haday doonaan raashin uma goynayo biyo uma goynayo dadku way iska cadibay way iska baareysiin walaa maano walba xooliyo la faaba la keenay saylada oo waxba ku nooleyn maxay tahay neefki dhalayay bay nafii u geynaysay soo saareen gaadhigyo neefki marti dana fidhalayna cid qali karmays garanays hadii la iibiyana waxba u goyn maaya markaas xir bar baa wadanka ka jira anigaaga samgaalada hargeysaan jooga xooliyo adduun iyo xareysan ma jirto sayrada banka dhex ganacsada midiy maran basta dadka duceysanay waxa sanaraya u qala waxan kuuri dukaanka hadan sa rubuc sankor ka yibso uu kacayba la oranaya rubuc sankorta 20,000 neefkan ku qali halka la soo siiyay waxa loo xiyi gaaray ma jirto hasa yeeshe waxa jira baahi badan ba jirta waxa jirta biyo la'aan ba jirta waxa jira sixir barar ba jira waxaan la yaabannahay hadaan nahay dad weynaha Soomaaliland jooga magaalooyinka Soomaaliland ama dalka Soomaaliland waxaanu garan la'aanahay oo aad iyo aad aanu u garan la'aanahay dadkii dadkan xilku ka saaray xukuumadda Soomaaliland ilaa madaxweyne ilaa wasiirro ilaa agaasimayaal ilaa wax kasta oo dadka qaranka u haya xil meel ay joogaan ma aragno waxa aad iyo aad u dhibaato badan u haysataa dadkii Soomaaliland joogay ee danyarta ahaa oo goyn waayay muceeshadii mid kasta oo waddanka danaynaysa inay dadka sixir bararka iyo dhibta haysata ummadda wax uga qabtaan hadday uga qaban waayaan dee waxaan leenahay dadku waxa iskaga tagaan dee meesha oo ummaddu ilaahay bay leedahay ilaahay baa wax siin doonee ha iskaga hor dhaqaaqaan iyagu noloshooda ha maareeyaane xanaanada xoolaha halkan xanaanada xoolaha anaga halkan wax baan u tahay dawladda hoose oo naga qaada xashiishka wasaaradda xarima wasaaradda xanaanada xoolaha ma aragno waanu maqalaan waxaan lagu yahay wasaaradda xarimaha wasaaradda xanaanada xoolaha daarteedana waa maqanood meesha hadda ku taala wasiirka socdo ma aragno shaqaalaha ka socdo ma aragno cid wax u doonaysa ma aragno waxaanu waxaan leenahay xasilada ilaahay iskaga hor dhaqaaqaano dadku ilaahay bay leeyihiin ugu talin doonee ha iskaga tagaan xooluhu way wanaagsan sidoo bunsabi xuquuq qabsada sixir barar iyo kaban laan bixi bisaaran ee waxaan leenahay ilaahay hana dhaafiya ka ilaahay kaas dhaqsa ilaahay hana dhaafiya loo leenahay musabbi kabaar ba ka dhacday xoolo waa liibsinaya neefki mac waa liibsinaya laakiin sidoo bunsabi xuquuq qabsada bisaaran iyo baaba iyo biyaran kaban laan bixi ilaahay hana dhaafiya loo leenahay anaga aanu joogna waa sayladii xoolaha maxaan ku jiraadayay neefka xoolaha reer miyiga la soo rogo marka 20 neef oo adiga laga soo rogo 2 neef ba kama inta kale wax digada laga tagay waa ku adigada sabana waa aragtaa waxa laala iyo wax reer miyigu u gooyeen ma jirto anaga iyagii qalaynay halkan joognayna waxa laala iyo waxay noo tarayaan ma jirto markaan ugu yarnahay rag iyo dumar badan dad halka joogo wadartay oo dadku kumanaan waxa weeyaan caqabada ugu weynay taagan waxa weeye dhibaatada taagan waxa weeye xoolihii oo waxba jirahaynin raashinka oo sixir barada biyihii oo sixir barada kii macaamada dhigay carruurta ayaa soo horiyo yiraahdeen dollar bixinahaynin macaasalaama marka caqabada ugu weynay taagan waxa weeye dadka danyarta ah oo aad dhibaato weyn ay u haysato miyee magaalada oo wax u arxama iyo wax eegaya iyo wax hoos u eegayna aanay jirin ba totalis ninkii waxay suma meeshan ku noolo wax ku cunaa kii kalena gidaaraas ugu baxteeya marka hooyo caqabada ugu weyn waa taa hadii wax laga qabanayo taasaa taagan oo waagi bariba taagan waanu la cadibannahay lacag wax alaala wax raashinkii la siinayay wax alaala wax noo gooriyeen ma jiraan dadkii wuu tubay kii aan isagu haysan hadalkiisa badda annagii buu martinooyay ninkii shan neef helayay dadkii dhammaantun bay u dhammaato adhigiina wax noo raashinkii wax alaala wuxuu noo jeeray bal waa kana keenay saaka waa keenay wax alaala waxaan siiyo ma hayo dadkiina waa tubay xoolihiina waa aragtaan bidhaantoodii dadkiina inta aan waxbaba haysan
weliba kuwaasi hoos fadhida kii shanta kii arigii haystayba qaar kale u sii martiyey oo meel u dhaqaaqaan hay'ad ma jirta dowlad anagu de waxba ma na arag waxa laala waxaanu ku hadla ma garanayno hay'ad iyo dowlad iyo waanu quusan wax ma leenahay xaqi ilaahay umaanu isaga bayno waxa weeyaan maanta waxa laala waxay noo gooriyeen ma jiraan xoolihi xoolihii waa jabay dhulka yaalay weliba saasa kii maladeen naga iibsan inay taalka waabu dadaaliya baan u malaynayaa bisaanu isleeyay lacagna dee lama hayo halkaasaanu maraynaa ilaahay umaanu deleen marka dee gurbad baanu u baahanna hadday hay-atay hadday dowladtay ilaahay baa dee waxhaye wixii waxna dhaama ee ama ganacsataa maanta dadkii digurmad buu baahay waati wixii hore waa biqi xoolaha wax la siiya mise dadka waxaa isu yimi ummaddii ilaahay soomaalilan waxa ku soo guuray wixii itoobiya joogay booyadii biyahayd intii soomaalilan u dhalatay intii itoobiya ka timaa ka badan markaa waxay noqotay in la yidhaaho kuwa kii waxaya yidhaaho dadkan itoobiya ka yimi ha la eego wuxuu ka yimi dhagax buur wuxuu ka yimi qadidahare wuxuu ka yimi bahaashii meel la yidhaaho fiiq godi wallaahi godi baa laga soo qaaday dameerihii bay godi ka soo qaadeen xaggan un baa loo soo kaxeeyey waddankii dadkii dabeedna waxay noqotay dayaalow waxba waa la gaarsiin waayey kii goday ka yimi dadkii soomaalilan wuxuu noqday saddex laab bay ku noqdeen xaaladdii halkaasay maraysaa raashin ma jiro waxay noqotay intii aan waxba haysanan waxoodiiba waxba laga iibsan waayey iyaga hadalkoodaba daah soo maad garan bal toddobaadka waxa ka dambeeya waad arki doontaa cagaf baa lagu aasi doonaa dadka haddaan ilaahay u keenin wax haddaan idinka warramo saylada iyo dee axwaasha ee magaalada ka jirtaa magaalada busaarad baa ka jirtaa miyigana abaar baa ka jirtaa waxaanu leenahay dadka shicibka waa loo heshiiyey shidaalka raashinka waxaa kordhay la sheegayaa dad xogogaali waxay sheegeen inaanay adduunyada wax meelay wax ka kordhoon culay soo badan aanu jirin waxaanu leenahay macaarid iyo maxaafid macaarid ka hadlo oo xukuumadda ku eedeeya ma aragno maxaafid ummadda mas-uuliyaddeeda qaada oo yidhaahda maxaan ku yidhaahdaa ay mas-uul baa ka tihiin oo xil baa idinka saarana ma aragno waxaanu leenahay ummadda sidan ha loo dhaamo oo dadka mas-uuliyiinta ah ee xilka hayaa ummadda ha u damqadaan oo ha u hawlgalaan oo kuwa miyiga ku abaaraysanna biyo iyo waxay u baahan yihiin ha u geeyaan kuwa magaalada ku nool ee busaaradu dishayna dee hoosa loo eego ganacsatada iyo dadka wax keena ha loo yeedho halkay wax ka qaaliyoobeen sidee wax yihiin halkay wax ka kordheen ha la yidhaahdo oona lagu danaystaa ilaahay umaanu naqaanaa noolahayaguna wuxuu ahay idinkiina dhergiya annagaba xoolaha xoolina ma haystaan waxba lama hayo dad iyo duyo waa la baahanyay gaaliya muslim kale baxo ninkii muslima wax nagu tar intaa iga qor intaa waxaa raacay sixir barar nooc walba oo hadday tahay hadday biyihii tay oo ay haddii alla idmaayo ay booyadii ku qaaliyeeyeen dadkii masaakiinta ahaa hadday basaskii tay hadday raashinkii tahay nooc aanu sixir bararku aanu gelini ma jirto dadkii xukuumadda ahaa ee mas-uulka ka ahaa iyo dadkii haddii alla idmaayo baacid mushtarka ahaana waxaad mooddaa inay iska nabayaan oo aanay xaqiiqda ka sheegin ama waxa ka qabanayn meesha ka baxee wixii shaqada ku shuqul lahaa ee meesha ka baxaaba dee waayahoodu wuu muuqanaya ahaayo inta badanna ma aragno ama waraysi ha noqoto ama wax ka qabad ha noqotee wasaaradda xoolaha inta badan ma aragna anagu sidaasaanu haddii alla idmayo cidna dulmi mayna cidna ku xadgudbi mayna sidaasaanu ognahay reer miyigii wuu nimcaysan yahay sixir barar baa haya abaaraa haya way howlo badan yihiin dadkii magaaladuna waa la mid kiiloogii baris ahaa lama goynayo kii shubkii ka daalig abaaro biyola-aan nimco dawlahay dowladdeennu muxuu intay leenahay waa dowladdeennina warba inagama hayso waxaynu leenahay reer miyiga iyo sixir bararka dowladdu hoosa u eegto ayagaa mas-uulka ah ayagaa loo doortay ayagaa loo sacabtumay sidii xilkii ay dadka ay uga soo baahdeen loogu gutay ayaguna ha u gubtaan waajibaadka saaran dadka hoosa u eegaan waa dadkii u tumayay waa dadkii u harraaday waa dadkii u saamanleynay marka waxa xoolaha ugu wacan hoosu dhaca waxa weeyaan abaaraha oo neefka hilibkiisaba isdhimay xagga suuqiyada ina kama socona neefka hadduu tan yaraado dee ma noqonayo neef matawadahoo maarata meelmara ma noqonayo wasaaradda ma hayno dowladda ma hayno wax xoolaha iyo dadka u gurmaday ma hayno waxaa jirta abaar aada u ba-an oo weliba tibiya la-aaneeda abaarta waxaa dadkii usii dheer dadku markay abaar ku dhacday biyola-aane ku dhacday shidaalka
ayaa ka qayb qaata gurmadka shidaalkii halku maray waa ogtiin shantii litir ee naftada oo 4000 shilin bishan bilowgeed ina soo dambay ahaayeen shidaalkaasi wuxuu saameeyay dadka abaaraha waxa kaga sii daran sixir barar macaashadii ah dal dowlad markay dalku dowladu maamulayso ganacsatada iyadaa u talisa laakiin dalkan aanu ku noolay annaga maanta waxa noo taliya oo waxay doonaan naga yeela oo siday doonaan noo gala oo siday doonaan aan cidina la hadli karin waa ganacsatada ganacsatada weey ganacsatadu wax allaaliya waxay doonto caawa marku soo tooso lacag buu kordhinayaa beri marku soo tooso lacag buu kordhinayaa cid la xisaabtamaysaan jirin taana waxaan malaynayaa in la danaynayo in cashuurta yare waxay keenaan laga qaatee aan shacbi weynaa la danaynayni lama idhaahdo karaan hayne in yaro cumaan ay qaateen oo yaman qaato weeyaan oo intooda badan lacagtoodu baa maa tahay suuq dhac wuu jiraa wuu jiraa waxba uma goynaya neefkii ha xoolaa waayo neefkii markaa uu suuq haysto ee loo ganacsi dogo ee dowladdu u ganacsi doonto ee sacuudiga xoolaha jira sacuudigana xoolihii uma diray iminka hadda ma garata dee meelaha kalena waxay qaataan baa iska yar sanadka dhan 100 kun ee ba dhoofin karaan dalalka kale laakiin sacuudigu ma xoolaha ku qabnay sacuudigana xoolaha way naga xayirtay cid u doodaysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid u ganacsidaysa ma hayno abaar ba-an ayaa ka jirta waddanka waynu la wada soconaa saliidii ayaanu joognaa saaka saaka saliidii baan imi anigu markaasa xoolaha jooga fara badnaantooda intay leegyihiin dadkii reer miyiga ahaa iyadoo ay taasi jirto oo biyola-aan iyo abaar aada u daran ay jirto waxba laga sameeyo xoolihii waad arkaysaa xoolihii dhannaa ee intay dee la leeyihiin wanan 4 jir shan jira oo haddana la siisanayo lixdan wax noocaasa saaka adi ayaan gaadhi ka rogay wanu waaweyn iyo orgi waaweynba leh 26 baa la siistay raashinkiina intuu mar ay u og tahay waxay tarayaan biyihii iyo raashinkii iyo cawskii oo iyaguna dee xoolaha meelaha qaar loo qaadayaba dee waxaa ka jira baa ku arkaysaan abaar daran iyo iibkii oo hoos hooseeya dee saliidii aad arkaysaan aysaan ka dhex joogno abaara ilaahay naga soo jabiya rabbiga macbuudkaa ka baryaynaa dadkana loo naxariisto qaar baa jira aan biyaaba shuban karahay oo bakhteeya oo magaalada hoos loo eegaa fiican qaar baa jira aan biyo shubanaynin qaar baa jira raashinkii goynahaynin firqadii saliid ahayd 2000 oo shilin baa layidhi nusradkii sokorta ahaa 2000 oo shilin baa layidhi iyo 500 wax alla waxay goynamtida naagta maanta 10 kun ama 20 kun ninka soo hela ubadkiisa iyo reerkiisa uu ka baktay waxbaba u goyn maayo hadduu quraacdo qadayn maayo biyina waa la mid meel walba way qaaliyowday markaad dowladda sharafta leh iyo dadka islaamka waxaanu ka codsanayna in ummadda loo naxariisto oo maceeshiyada laga dhigo waxaan ku ihi weyd bu ku imanaya ama maxaan ku rayaa deef dhinac isba maraya weeye wuu soo qaato kii ugu sarreeyey wuu soo kacaysay 500 400 300 iyo badh ayaa laga siisanayaa waxba uma goynayaan nooligii markii laga gooyo waxaan ku ihi kii ninka laga gooyo kii ariga laga gooyo kii daaqada laga gooyo mid walba laga gooyo neefka waxaa loo laga yaabaa inuu 200 ama 300 uga soo xaasil garoobaan 200 iyo 300 waxba ma jarayaan waxa la wax u jarayaa ma jiraan raashinkii raashin baana u jaraynin waxa la wax u jaraya ma jiraan ardbeel baana u jarayaan faax baana u jarayaan kabaana u jarayaan dee bilaada waad garanaysaa baahidiisa waxaan u sheegaynaa in sidaalkan inagu waxu leenahay deked waxu leenahay bad waxu leenahay haamo itoobiya aan waxba lahayn ayaa naga sidaal jaban waxay ka soo qaadataa jabuuti halka inaga booyadeena laga siiyo halkan berbera ka soo baxda maqribka waxay timaadaa halkan cishaayga waana 17 kun oo dollar booyadii ta ka timaada dir dhabe ee keenta halkana ma soo marta jabuutina waxa weeyaan waa 8 kun oo dollar dawabiga niil muu noqonin shidaal muu noqonin waa dowladda miisaanka u yeeshay oo macnihii sixir bar adduunka ka jira oo adduunka ka kacay ma jiro waa mid inaga inoo gaara marka dowladda waxaan leenahay sidaalkan si degdega wax uga qabato dadkan abaaraha iyo ku sugana sixir laga jabiyo raashinkan iyo miceeshadan kacday ee ganacsatada dhiigga ka miiranaysa ha kala hadashanlanyada dadka ka mas-uula kii nooli baa laga soo qaadayaa sixir bararka nooligii xitaa shidaalkii markii gaadhigii lagu kiciyay isagana nooligi uu ku soo kacay macnihii markaa wuxuu iminka neefkii uu soo iibsada ugu talagalay inuu biyo ku shubto reerka ama wax ku siisto waxba allaal waxay u goynaysaa ma jirto marku halkan yimaada neefkii reerkiina wax u goyn mayso raashinku yaro reerkii u qaatana u goyn mayso biyo yaru iibsadana ugeyn mayso wadanka abaar baa ka jirta markaa taaqudheed waa caqabad weyn oo haysata dadkii miyiga ilo xoolahaas ay ku nool lahay markaa taaqudheedood waxay u baahantahay in la eego oo
il gaar lagu eego loo sameeyo dawladda ashuurteedu bay ka qaadanaysaa ma daneeyso dadka ma daneeyso anti waxa weeye naaski markuu imi ka qaado ee u geeyo een u tago baqaarkii sidi soo geyn maayo eego duudub ahaan baa wasaaradu ma shaqeynaya wasaaradaha dawladdu kaliyeed ba maaha wasaaradaha dawladdu oo dhan ba hawlgab sababtoo ah mid shaqadeeda haysa marka la eego wasaaradda arrimaha dibadda marka laga reebo inta kale waa hawlgab san anigu arko tan xanaanaad xoolo noo ka sii xan jirtaa waxa ka baxay meesha isla xisaabtankii oo cid laga baqayo cid lala xisaabtamayo toonaani jirin ayaa meesha ka baxday markaa taasaa keenaysa caqabada dhibaata haysata xaraadba haysata gaajo haysata neef yar buu keenaya shub ma goynayo xoolihii halkay ku gaajoonayaan caruurta halkay ku gaajoonaysaa dee dhibaato badan baa miyiga ka jirta miyiga loo gurmado yaa loo gurmado haa xoolo miyiga loo gurmado dad iyo dunya wa jilicsan inaa loo gurmado dadkeenni weeyaan waxaa dhibaatoonaya waxaa gaajoonaya magaalada soomaadarag miceeshadii waa la dalloocay cirkaa la geeyey biyi waa la dalloocay cirkaa la geeyey baskii waa dagartay waa la kordhiyey baroobogaskii waa la kordhiyey magaalada wuxuu masii dallacaysa wuxuu masii kordhinaysaa hoos buu sii dhacay sii daciifayaan xoolihii way sii daciifayaan daciifka hoos sii ridaya dee markaa dadkeenna hoosa loo eego dadka miyigu waa dadkeennii gaajoonaya dhibaataysan arraadan hoosa loo eego miyigii waa lagu harraadan yahay waa lagu gaajoonayaa waa lagu dhibaataysan yahay dadkii ay doorteen ay u sacabaynayeen ee u ciyaarayeen ee ay soo saari lahaayeen tolay ree hebelow lahaayeen xaggay ku ilaaween dadkani ay kaga tageen dadkii miyigu way dhibaataysan yihiin way gaajoonayaan haloo gurmado dadkii magaalada yimi dadkii magaalada ayaa yimi dadkii kuyuuga haystay lix ilaa ka lix ee ku umulay ee ku fooshay ee lagu furay naaga ee lagu dalaaqay waa la ilaawey kuwaana sixir barar baa ku dhacay xoolihii maxay hayday badeecaddii cirkaa la wada geeyey lama goynaayo dan yara wuu lumay intii waxaysateena waxoodii cirkaasay geeyeen intii la doortayna nin waliba intuu aqalcad iyo gaadi cad iyo lacag sidaa u barkaday ayuu sidaa jirjirka u jiifaa ibraahim shakar c b a t v hargeysa